laakiin waxa qalbiga ku soo dhacay adiga meelaan codkaaga ka maqleen araggaaga aanan ka arkayn ayaa waxay la noqotay fool xumo sato adigana xataa maxaa ku keenay wixii niyadeeda ku soo dhacay inaan kuu sheego ayaan halkan u yimid ii sheegma wax kale ma anigu waxaan rabaa saacad walba waqti walba oo dhammaanaya in sidii muraayadii oo kale aan u fiirsado adigana sidaas oo kale aad u fiirsay maxaa yeelay meelaan adiga joogay waana ka arkay aniga weligay maba ku fakirin basaas waa runtaa inaad sidaas iga tiraado waa waajibkaaga saas hadheen aniga waxay la tahay dunidaan naagaha ku nool inaysan ninkeeda ka helan farxadda aniga adiga aan kaa helay teeda kale waxaan jeclahay weligay inaan adiga kula noolaano heesta ayaa la soo saari dunimuni man jafiyaha la yidhi dadka dhan wiilkaaga soo ima qabto cayaankaa rabaa wiilkayga aa ku qaba waa runtaa laakiin waxaad ila mid tahay gabarta aan dhalay oo kale waa tacaysante abama waa hilmaama kor waxaa kuu fulay duqbulleer duqbulleer ah haddana maxuu hilmaama ani aan xusuustaa i weydiin rabiyaa aye bal waa soo fiirina duqbulleeraha maanta waa soo dheeraatay aadmiibicinomaxaajiraadmiibicinoaniga maa kuwa casee waay adigaaskaadmiibicimaya laakiin ana iska imaaday dhib male fadhiisosoxee martiyaa timiday qurac doon heeseeduqbulleersee waay gurigu waa gurigeyga adigaa timid oo marti ah laakiin saasay tahay waa gurigaaga oo kaletan mininkeyga maami ma iska imid leh minikeyga maalaakiin dhib male isku hadle iska ilooa moogtahay anig kale maxaan u imaada ii sheegba marka intaaha aniga inaa macnaa ku digan u imaada digoon u imaaday manaa xaflad xaflad igaarkay arooskiisa arooskiisaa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 a
taas waa waa ka saa suba ii sheegay anaa islaamku dheer fiiri macnaa angad waa ku baryaa macnaa igaarkaaga igaaran ku sansaday marka xaaladaa kowdhe marka waa ku baryaa waxaan rabaa inaa imaadid adiga haa meesha aad kasoo qayb gashad taasaan rabaa ay marka inaa imaadidaad waxaa igaarkay shaqada dhan waa jooji casri adoogayaan la joogaa bis waay marka dadka badan ma jecla mugta waa ka xuma ma imaan kara daliyaan waa ku tuuga waa ku baryaa marka inaa imaadida lagaa rabaa ma meel aan u socdaa aniga daliyaan rabaa inaan aado shaqo xoog leh ayaan meeshaas ka raadi wuu imaanaya kulligeena imaanayna weliba waan ku qasbannahay kama rug la'aa duqbulare waan imaanaynaa xaflada waa iga fajisito maashi waa kaasa duqbulare waa kaas aniga dadkana soo fariisa waa soo baxay soo fariisa waa la quraacanayaa quraaca h
maxaan ma soo quraacani ma hawse ar inaan soo quraan quraacdaad aniga gurigayga dalabtan ka direey ma soo fariistay aqe maya quraac mu imaanin kooda adiga cun ana bestada iyo waa si baxay hay gabarte adna soo ilmaami igarkii arooskiisa imaaw wali aroos ani wax ma ilmaami ma wax ma ilmaami ma wadla soo ha dig male nawate dad kala soo digaa nawada hay ti maashi maxsan hay hay warta salaam okay adigana nagtii sawaa waa ma kadiide maxaad igu qasbaystaa adiga gabadheed shan oo kan balaal mar hayna kala adiga wiilkaaga dad la cabtay dadweyna oo dhan ma ogeysiinaysaane adigana waxa rabtaad iska sheegayna xafladdaas haddii aan tagay haddaan tagay maxaa farqi u dhexeeya sheeda kale adiga darta ayaan gurigan ankada aniga aan u joogaa wax walbaad ku madax adeegtidna waan ku sameeyaa yaaqi adi xumaantaas maba iska ilaawi kartid miyaane soo ma rabtid wiilkaaga sharafta uu dadweynaha dhexdooda ku leeyahay inaad soo aragtid waa ogaa wiilkaaga dadweynaha dhexdooda inuu sharaf weyn uu ka leeyahay weliba dadka gobolkan adi wiilkaaga maaha wiil walba horumar gaara aabbihiis ayuu sharaftaas ka keenay waxaa halkan ugu mahad celinayay wasiirka beeraha iyo wasiirka arrimaha qoyska مدك مان وحمك وجرا وزيرك اتي على سبحة سنة هاي انقضو صعبي صعبي ما شان وزيرك وحسو يمك كن خفاط او اسأروسو هايين انس ادعيو دعادا تسكسو خيب قالي مرك وزيرك تبكى اسسكو باري زائدة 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 مي مي مسكينة دي مسكينة haa dadkan halkan isku keenay marka wasiirka maadaama beeraha horumarkooda asgaari haddana waxaa siri dadka aroosan maalin kasta alisaroosa maalin kasta aroosa dhaco kii waxaa isaha dhilta dhilta kuwan beeraha inay naag aroosaana la rabaa geelka kuwii qalaan naag inay aroosaana larabaa haddii saas la isku guursada siri wasiirka dhaqaalahayna waa badaha abaarna ma arkeyno waxaan ku qudbeynaysid haddaasaan ku qudbeysid waxa waaye abaarta ugu xumeeda intii ka dhacayso hadda 200 milyan la joogaa maxaa wax khalad maan ku hadlay maya waa ku tooda intaan ka bacdi macnaha dadkaa isku darin baba wixi kala furi karta kala fur laakiin dadkaas ku bal guursa karaamo ayali mar weyn maanta meeshan wax marti noogaa ninka la yidhaahdo angad iyo aabbihiisa baltefsin ninkan aad arkaysaan waa nin kartile waa nin dadka wax u qabtay weliba khaasatan dadka tuuladan degan ilmaha iskool ayuu u furay weliba agoonta xero lagu quday ayuu u sameeyey ceelal badan ayuu qoday maanta waxaan idiin sheegayaa abaalmarinta wasiirka arrimaha qoyska iyo wasiirka beeraha inaynan gacantooda ku siinayn oo hooyadiis iyo aabbihiis ay gacantooda ku guddoominayaan marka waxaan ku codsanaynaa hooyadii aabbaha inay wiilkooda guddoonsiiyaan hadiyada Oh,
dursan kadib aqday maanta ayuu i taabtanaya. Aad ayaan u faraxsanahay. Aniga xataa agankiis aad ayuu i qanacay maanta. Adila. Aha. Muxuu sheegay? Wuxuu yiri inuu dooro mar gaaro. Aabihiis ayaa ku farxa. Markuu maanta gaarayna aad ayaan u faraxsanahay. Sidaas ayuu yiri aabba maanta. Shawgiisii ugu horreeyay marka wax kale ayuu baahan karaa bini aadankan sidiisa waxay jecel yihiin intay ku yaraan lahayd lacagta inay u badato si ay waxay dhiman ugu dhamaystirtaan. Hay wiilkay, ma keentana hooyo? Haa hooyo, waa tan. Keen, maxaa dhacayna shan rubisaa ka dhimane? Hooyo, tan buy qaata ugu soo qaada, wiili waa igu soo qayli. Waa halka saa ninkaas qiyaamool oo tuugi inuu yahay, laakiin anaa shaqadiis ka saaye. Soo bax adina isoo raac, waan ku soo dhigalay fiir maanta. Sheeku hayaabe dhiiska igu rabaa meel dheel ku cuno. Fiiri, adiga ma waalan tahay? Shan meel maa shan rubi soo lugeyne? Inaan u soo lugeeya weliba konton meel u soo lugeynaa. Maxaa axsaan ma igu siiyeyne? Ani waa shaqaystay. Dugee mudanaa kugu yeera. Waa ogay inay meeshaan daqdaqleynayso oo madaxa igu cunayso. War ma u sheegin miyaa shan rubisinaan shaqaalo dhan ka gooyi? Kulli waa kawada gooy, ayda kale maa idaan ka gooyi. Maxaa dhacay? Wara aniga maskaxda iga baxyaa. Shaqaalaha waxaa ka goysa wax iga quseeyaan ba jirinbo. Wara aniga... Yahooy, haddaadan ku shaqayn karin aniga waxba hay wareerinna meeshaan ka dhaqaajaan ku dhahay. Haddii aad ku shaqayn kartidna ku shaqay. Haddii waale aniga. War meeshaan ka dhaqaaqay adiga tilmaamaysa. Hadda. Abartii haddii ku qaylisid waa ku kabiha ogaaw. Haa tari kartaa. Haa waa ku kabiha. Farta taqaanin soo qoran ku dhahay. Haddii kale abartaa meeshaan ka aa cunugaaga nasiib ayuu leeyahay, wuu badbaaday. Intaan haddiiba u ekaatay waa khayr. Laakiin madaxa juka gaara marka neerviyo dhanaa dhintay. La dadaalo waay maahane, aniga waxaan ka qaban kara mana isbitaal kaleeta inaan geysid oo operation lagu sameeyo waay lacag badanaana galayso. Marka isku waalina iska dhaafo. Lacagta galayso intee la egtahay? Adiga ilaa iyo shan iyo toban waay, toban ilaa shan iyo toban. ficnaan xiligaas daan lacag lahanaa. Laakiin waxa la soo dhaafay inaa isku mashquuliso waa laga fiican yahay. Iga aabo iyo hooyo iyo karamka waxaadan u qaban ma jiraan dunidaan. Inaad isku sii mashquulisid waa qalad. Laakiin anigi waxaa marar qaar soo xusto. Dhegayso, karan haddii uu kaasoo horbaxaado uma eko qof naafa ah. Weliba anaa kaahuba karan wuxuu noqonayaa xidiga beri iyo xidiga adduunkoo idil. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad farxad samaysid. Waan ku baryaa qosolno hal mar lee qosol. Okay aniga qosolkaana dilahid ma noqon hid ma ahe super hid ayaa naqad super hid. Laakiin ninkaaneti maa qasan u iqaba deen waa bari waayno wariya yaa guriga ceeb kuu baray ii sheeg. Hay karan iwa walaal aabba ma ku imaaday weliba qofkan asma kugudoonsiyey koobkan iska daayay weliba waa ii dhaceen ku dhahay aabba intaanu sano maanta ii dhacay. Aad ayaan u faraxsanahay run ahaantii. Laakiin qaladka aniga aan galay sidaan odhan inuu u weynaan doono ma umalaynayn aniga oo aabba sidaan iga xanaaqsananayo. Walaal maxaad ku hadlaysaa? Aabba waa ku jecel yahay. Qalad walbuu ka gashid aaduu ku jecel yahay adiga ma kaa maarmo. Marka adiga waxba niyadda iska dilin. Niyadda inaad israacisid maaha. Aniga waa jeclahay aabbo, waana ogahay asiga inuu jecel yahay. Aniga aabbo waxaan u qaban maa jirto. Boxing ayaan madaxiisa u galay, champion aan noqday. Laakiin boxing mustaqbal ma leeyahay, future ma leeyahay, biil ma lagu soo saaran karaa? Waa maya adigaan ku weydiinaa ii sheeg, boxing mustaqbal ma leeyahay?
وانك السلام معلم وي قرف مسون نغطي معلم انتين كلو اعذان ما هاينا فيري ستقف كرينقها سارن معلم وحالة فيري يا معلم وحكو بري توبر كيس معلم فيري عني مر هورا ايان وحان اسكدافي معلم وحان اسكدافي ايراب معلم هل مر فرصة دي سي ماذا حق عانتي قصار معلم هذي محاد اي فاهمي الله ده وكله يابناي معلم فرصة دي سي هالمر انت اسوك لي ايه وي هذي قا دوغو نوغدو معلم لا حدوغو نوغدو روا معلم بوكسنك ورا فيري هذي دقيس ويندي لغم حسي وحل ايرا بوكس كريكت ايه بينج ايه وحاس انا دديشت اي حسينا يا المركة اسكداف بوكس اندي وحوما تريو محيسي فائدة ملا والله حيسيا ويلي بو على حيسيا وي واكو سلام واكو سلام معلمو معلمو وركيسي معلمك بنجابة ايه وركيسي حقيقة ابي بريان واكو حيسي ساحبكي ديري ابي بريان والله حقيقة ساي ايش اكبر انا واد جوغي لو اعلي اسكو حيرو انا واد بصبا سانا ديدان كسوتو ساي نوات واكو واكو سلام واكو سلامي واكو اغا ما مكتها يفكان سيدي يا اصلا هو حروا واكنا انو انو قوشي ضروا بوكسن بوكسن اوكي بوكسن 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 نو برتنو اوه ايه اكو دي سبيري عادي حتى قوشي محا بوكسن هاني قا اروسن روانو حتى قوشي نو محا بوكسو ديلي انو شاكي بدا اسكلالي هادو ها رنتي واح دو شاكي غان لابدو بل هايسو ديو بل شاكي حكم الله مرة شاكا بيد ميح ميح الله مرة حي انا قوشي غان نينا مخناي ناك تيسا كون دولاري كسو جيسو حسيري كون كدولار كون شميسان كوسو بدلا هاي كون شميس موحا موحا معنا نوها ها مركا تابسين مال لوكس عويلة إيش أكبر إيش عويلة خارج أكيس براس واي مرك أنا كل شيء قال نكي وحس إيه كل شمس بشي كل كي شمس إذا معناها واخير بس طبعا وحسيس إنك عنها لواطا وحسيس كي جوريا صدق وحسيس كان أو كورنتا ده وحسو هري تدواطا كي عنها جدايا حك خاطي نكرك نكيا لو شيء وحسير إنك هدي شمس أتخير بس أفكار ما بخير بس أنا وابص صعدة ديار صراحة وايمت الحاصل في ربوكس مرة بتدو ها أرد دار سمع أرد وين أرد آه معلنك أوركيز هذا أرد هي أرد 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 اخلص صح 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 ارت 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 هدم بلابا جو هاي معلم حقينا كانت هذه اتصو صعب السيبا مولونا يا لي مرغوين وحا مانتا قرونك نوصو بغضي معلمك وين بوكسينك بلدير سين ومعلمك ادونك سودو معلم قعنا فرانكو سودو الله سبحانه وتعالى مكان سلان أركين يديد أدي أدي يتجيز سأل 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 هاي سفي عن ورا ملح كيلاسو ملح كيلاسو يعني لقى دغر الملح آه قل قل آه أوه روي روي أمسي بل أمسي كاري مريكا شنو قتني ذي مريكا كان كله بلطيف سين جودري لباحة منجاب سيدا دا عياتاي نين أغلق عياتاي وحن كاسوغا يا بلان أديقا قاتي حد كهر أو أهد إن كجامبيون بوكسين كأسوي ساجدو دي نين هندية هل كان ساس أيان كوكو بلان ما شاكو مرتقاري وحن كادوني يا بلان تي أديقا بلان قاتي إنا دو في سلمان فير عني إنا عري جندر سيدي يوكره كامو بلن غادي كارو واسكي لو وحا صودن واسكا داف وحا صودن بلتيف نيا ساس يدها يانيغا بلتيف نيا ورمك اي بلتيف انو يانيغا بوان سكيل مامي اذيك انا ما تسكيل مامي محادو حسوسا نيسا وحا صودن واكتك عني اني نسيب مديد اي رب صحيب مركا اي فتح ما بلتيف نيا ساس يدها يانيغا بلتيف نيا warmaga ay bardeef inuu yaa aniga baan skeel maamay adigana ma skeel maanti maxaad xusuusanaysaa waxa soo dhan waa ka tagaanay aniga nasiib xumadeeda ay raad saaybo aniga nasiib xumadeeda ay raad saaybo shibde wariya hoy aniga khuf saaron oo ku ka saay ma jiraan ku yiri wariya aniga dabka ka shidan iyo holacan ogaahay hawaay tiri tiri roy roy hori ad ka sees ma baldeef warkiga dhageysa roy markaan taajiras naqdi janaal asi u khaas ah samaystay marka fursada in isnagu faa'iideeyaas raba waa ku tuuga marka adiga aqligaaga dib u celi suq ana faasinaaya oo tartiib dalkayga si fiican u dhageyso
channel iqaas ayaan gatay waxaan qaban rabaa world champion boxing kaali adiga feelkiisi waxaan soo wacayaa lix wadan ciyaartooyda oo wadan walba nin laga soo xulayo waxaa loo baahan yahay lixdaas ciyaartooy ninkii ka soo baxa inuu la ciyaaro ciyaartooyga ugu weyn adduunka ee boxingka Luka Garcia baldeef laakiin fursadan hore way noo soo martay waqtigaa noo saamixi waaye laakiin hadda waqtiga ayaa noo saamixay waxaa laga rabaa ciyaartooy hindiya oo aad inaad keentid boxingka si uu tartankan uga qayb galo oo uuna ku guulaysto koobka middaas ayaa laga rabaa war aniga ma samayn kara intaan kadib lix sana ayaan soo ciyaaray waxaad leedihin lama sana ku darso boxingka mustaqbal ma laha aniga waxaan rabaa familkayga inaan wax u qabsado mehe adigeen waxay leedihin boxing ciyaara aniga boxingkan kuma jiro aabo wuxuu watana kuma jiro waa idin sheegay baldeef sin diyaar wuxuu u yahay inuu mar kale champion u noqdo Joji. Walaalkay waa igu badan tahay. Iska qaado, iska qaado. Tanna ku daro. Laakiin adigu ma tado wada caabin yahay. Ma buulay ma tado tii kale. Buulu maane. Wax kala sameynaysa. Hay hay. maxaa u joojiseen anoo dheeli lahaanoo nooshida ciyaartan dhinacay ka ciyaari lahaa nooshida nooshida maymay ahba meesha fadhiisa anaa ku tusaa wiilkayga maya waxbaa tusin aabaa uu daalan yahay xoogaa nasto waa daalan asama ray maaguu dhahay ma faraxsan imin aabuuliba si sayda maxaa yaala adeega xafladda ayaad kusoo qayb gashay waa runta labadeena qofun baa faraxsan dadka sidaan aniga iyo la hadlay maxay yihiin darradayda ayagaa ka dambeeyeen in laga guulaysto ayagaa ka dambeeyeen ha ku dhifanna timbar ayaa qaadi Angad will come. He will bring my pride back. I challenge you.
PlayStation Okay, okay. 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 ويلكي أنا أبا أحبها كفكرين أنا قاعد سفر كأقول شيء جاي بس واحد نروح بنور ما لقينا قناعي أوكي إدعي أدعي ستي ويلكي نبض قطك إيه نبض قصون خو أوه أوكي إدعي أوكي هذه كلها مكتبة حق الفازيين ان انقد خليه وبحلا جرمان عاد لها عيال قاري مركز لها درتيت وبحي وثونا غبي انو كوي ماتو هادنا وجي قاقا حوغا عركة موقت مركا ويدو كوري ماتو هو كالا عادين كوايدين لي يا ابو وجي قاقا عني ميو يالو اما عرهالة هذا اما حكم هذا انو او يالا ما حا وجي قاقا انو او تاقنتين عادينك طب يا بلادينا ذيك عرض أنا أدوج لي كل شيء يدينا بيرسل على عيادة بس كبابا يعني عشان ما أقصيني كي تدي عشان كعب ليس نولشي دي عبا بابا عبا وليجي هاد تكار مدري من انان اوريان انا عاني بحايا لي اني مرايكن كوالي بسو افلقاتي مركان تيجي واحد ليري هنتي خيان ولا اياتاي تبتب تنبنا وصوان انا ليري مرايكن كان ساس ايتاي ساس ايتاي اني واح ولا يسيقو معين لكن انكر نك ليري هذا هذا اد ايو ايلم حايا لي أنا وحنا ربي إن أنا ننتي أكده كو نك champions كوا هست لباس أنا محيدي بيسا توكتير لباس أنا وتأبر كيسي وتحاول ما كده بين لهن كوري أنا دو جيتي لباس أنا كبعد وعلى ديس لها كبعد ده بوجان لباس أنا كبعد وعلى كورسنا لها وحويل ما نقطه أنا كنا قلب بيجي كوا فريسنا لما حيا لسنا ربو أيان هلا أني رجعتي دواعي نندي إن الجامبيون أكاديو تاريخ ده سقريتان كده أنا أني كلي أم بيو أكاد محيالي وحجرب يبصيه ملا أولادي أني عن دلنا وحجرب يبصينا سكتاي وابا إلي يبيه ب هذا كان موالي هاي سواي مركو حنقة أضيق وحول بو اسك شيئا مركا أضيق هذا الكيس حمانا هو أركن حل قاسنا أضيق قبريد ما أذن جوغن ويلكيقنا رم أهانتي رفاد فربضان أيو مري أضيقنا هابين كي نوحو كشقين جير ورشد بريها ما أنتني ويلك أيو بكسر بري جيري وحو كسيحن جيري لفصا عدد أما أفرصا عو كليا نلشينا أد بي وأد كيد مركاس قبريد ما المال ماك مذو حاد عي إن قبريد بوجا لصودون تقرر شرف لأي سورة تدان لعاك بضن أيين وبحو جيين جانس كاسنا لما بردرين كرين بلسي ويلكي بكسر كالعاك في عن كم أوسن قادين جرين وحورف إنو شغكا لالسي قبل وقوري وفرس داسنا أوسن وباب بينين ويلكي هذا يوو أوي هذا أروف هذا أنا قنا هوايا عيان هاي وانو على الجلي عاي وحورف أيان أسمي وأنا أفسح عيش عقد وربعين وقبطه وأنا أقول هذا مركز تاس أيو قبل عروس كذا كل عام
adiga lagu meesay gabadheeda ha ooynin xumaana ha u arkin hadalkaas maya aniga kuma ooynayo ninkayga xanaaqal waxnaaqsan yahay waxaan ku ooynayaa aabba dhibka haysto cid fahmi karta ma jirto anagoo dhan dhibka aabba haysto waan dareemi weyne waa iska ina tirnay waayo aabba dhib gooniya ayaa haysto waa runtee simran hooyo gabadheeda gabar fiican ayaa tahay adiga gabar fiicanaa tahay xalay oo dhan ma aana seexan waxaa yeelay adigoo keliya ayaan kaa fikiraay waan ogahay dhibka ku haysto inaan anaga dareemi weynay waxaa niyadaada ku jirana aan fahmi weynay anaga aniga qaas ahaan waan ka xumahay inaan dhibaatadaada dareemi waayo iyo waxa adiga aada u baahan tahay marka sidaa darteed cafis ayaan ku weydiisanaa ninkeyga waa ku baryaa iskaga cafi ninkeyga ay cafi adiga inaa isku isoota loo baahan yahay xawayaanyo adig ma ogtahay hal feer oo lagugu dhiftay in qalbiga uu la xanuunayo wariyaa hal feer oo lagugu dhifto arigaan lagaaga tuuri karaa xasan cali ii soo qaba golofka adigana soo qaado ya ha kanaan barayaa sida wejiga looga xirto feerka maayo ma waalateed maxaa jira maxaa dhacay afar qofoodaa sanka ka jibis anma igu dare ma jiro ma jiro aleegaala tabar ma kuu hayo baariyo maya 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 raalligaahaw qaladka aniga ayaa qaladka iska leh maskaxdeeda meel kalan ayay ka fikiraysa mudane intay ka fikiray aabbahay ayaa xanuunsan maskaxdeeda mudane meeshaasay ka fikiraysa meeshaasay jirta ya raalligaahaw firi aabbe si fiican dhakhtar u geeyaa daawey meeshaan anaad uu ogtahay waxbaa ka baqan adi okay duqa si fiican u daawey hay lajeexmmma waa qaadanaysaa hay duqa si fiican u soo daawey ord garabkaaga lmudane mudane mudane weli orodka maad haysay hayhay sheeke kale ma haysaa oon mayacmayac sheeke masrax leh malagu fiicno seeadi war masrax maana inta ka sheeg sheeka ha sheeke fiican sheeke waxaan ku sheekeha oo sodob iyo gabarteed ku dhacday ayadana waa loo baahan yahay anaa ku sheega marka waxaa waaye sodoqtii waxay tiri aniga gabartan waa imtixaama waxay tiri lacala ka soo qaad gabartee aniga haddiin sariirta fadhiista adiga intee fadhiisehe ka waran kursigan ku fadhiisaa lacala kursiga anaa dii ku fadhiisa tiri sodogta ad intaa ku fadhiisa waxay tiri aniga gembergan ku fadhiisaa duqda waxay tiri adi gember ku fadhiista adi maxaa intaa fadhiisa aniga godaan qodaha dhulkaan galaay tiri duqda waxay tiri aniga godka haddiin gala maxaa sameeya gabarta waxay tiri caralan kugu duuga waa kugu duuga isla markii duqda waxay tiri maymay tami anfaceesa wiilkayga maba lagu dari kartan waa idili rabtaa ay tiri kawa alor adigana god waa in lagu qodaa lagu god sida eh guurkaba god camal waaye god miyaa
back, back, back. I said forward, forward, forward. Right, more. Meet Mr. Gaurav from London. Sir, nice to meet you, Mr. Gaurav. Oh, sir, Mr. Gaurav. Oh, sir. Maan ta ayat ayat ang fit sa aad ugu wanaagsan ciyaartaadu haa mudane een macalin tuubrayn waa nin aad aad u fiican haa mudane waxaan rabaa weliba inaan xidig weyn noqdo asaa weynaad ii sameeda markaad wiilkan Gaurav aad ii keentay maxaa yeelay wiilkaani muraalka iga dhintay asiga ayaa ii toosiyey waxay ila noo talo yarkan markaan gacanta ku dhigay wiil saddexaad oo aniga aan dhalay camal aabtii iga soo raacda maraykankana waxaan u malaynayaa hadda in uu wadaga doono ninkan oo jambiyon noo doono haa macalin oo Gaurav dhegtiisqaba haddaan ku xamanaynaye waa timid miya ii waran aabba ka waran xaaladiisa ma fiican yahay aabe aabba xaaladiisa aad u fiican tahay waxaan rabaa si gooniya inaan kuula hadlo adoo niga xumaanayn dib ma leh hay gooni maan wadaadlayna hay maxaa daran maxal aabba xaalkiisu yahay mumbai markaan tegay waxaan soo arkay macalin australiana oo boxinka aad u tababarkiisu u fiican yahay qalab fiican la haysto baa fiiri asan wiilkan howl aanan u dira aabbiis xanuunsanaan u diranay howl aan u dirsana u soo gaaday waa nin wanaagsan saan kuu sheega waa fiiri bal fiiri hadda laakiin mudane annaga qolooyinkaas sidaan ula tartami karnaa laakiin oo maxaan ula tartami weynaa adigaba tababarkaaga dalhiyan kuu dirayaa mudane sida kale tababarka wuxuu u baahan yahay wax la yidhaha muraal laakiin intaan been kuu sheegi karo waa kuu sheegay laakiin hadda waxaan rabaa inaan runta kuu sheego mumbai markaan aadayay aabbahay xanuunkiis maanan u aaday waxaan u aaday inaan la kulmo macalinkaas australiyanka whiteman laakiin macalin hadda asaga ayaan macalinka soo dhigtay ya raalli iga hoos intaas aan ku khayaanay waa kaa tegaya aniga mana maya wiilkay adiga caadi ma tihid firi kumsa rinjiya kumsa rinjiya ma firi dhegaysaya saaxiiba wuxuu sheegaa wiilkan makan saa rinjiya saaxiibaynaaya iska xadaad ma fadhida hadda ayaan ka hadlayay saaxiibkay aan uga hadlayay waxaan idhi Gaurav markii aan helay wiil saddexaad oo aan dhalay oo kale ayaan helay waxaan islahaa ceebta maraykanka kaasoo raacday ninkaasaa kaa dhaqay adigana qalbiga adiga jibin rabtaa see rabtaa waxaan rabaa tababar heer sare inaan kuu furo oo aad qalbigayga aad dhistid oo muraalka aad ii dhisisee wa macalin ha aniga go-aankaa waan qaatay maya lacagtaadina aan kaa qaatay waa maya iyada ducee baan kaa tegayaa looma baahna lacag firi adigaa dhowr jeer igu soo noqotay anigoo waxaan ka qalbi duuduubtay adigaa qalbiga ii geliyay waan kaa tegaa aniga arsaana hayelin Gaurav Gaurav ila hadal bal horta adiga kaalay waxaan ku weydiinaya anii macalinnimadeedu waxma ka agra waa macalin adiga kaa fiican macalinkaas macalin kaa fiican Mr. Simon saddex jambiyoon ayuu qabtay adiga maxaa qabatay ii sheeg waxaa qabatay adiga waxaa qabatay mal adiga macalin kaa fiican ayaa jira waxaad ku egtahay barasho oo keliya horumar agtaada ma lagu gaarayo wax horumara ma lihid adiga gablan ilaa ku dhawo kaali kaali macalinka maasaan uu inuu jibis wariyaa maxay iskuma leehoysaa adiga kaali wariyaa ninkan asagoo dheesha dhanka khustiis adiga wax ku bari as adiga dartaada meesha u furi marka inaad saa u khiyaantid oo been sheegtid ma kugu fiican tahay khiyaanoole war joog khiyaanada ma fiicna macalinkaagaa diinnima jibis meelba gaaraysid haddaan ku dhahooyaa saddex jambiyoon ayuu qabtay macalinkaas agtaada waxbarasho keliya ayaa taala laakiin horumar ma taalo saddex jambiyoon ayuu ninkaas qabtay wuu kaa fiicanyaa waa macalin kaa fiican Stop it, Papa! No! Papa, no! Stop
قبية وقبية أبو دعمها طواني قصر وقبية أبو أبو رقصو قير أبو ركالي وقبة أبو أبو مي أبو قطوة أبو هذا جبت هرو قارتي أو قعنت إلى نيرفودي هذا ويت وصلتها لكن دكتور هذا في عنا يمو قعنتي هذا هو شيء وينو تجاجيس سو ما ركت أنا مكفر أحسن عليك أنا مكفر أحسن عليك موتى أمريكا مكان هذا إن عارف ما تسوي برنامج مرة بحكم كل جوينا إن أذيب كعابي معناه قعنت أنا داوي لكن مد حسوسنا جبت مركي رد مضحك عقد عليه نعرفه مسكح ذا كجلا يقع عنتنا فيس ساس دريت هذا حوره جبك الأقوال عده أمر لواد قعنت أكو توسطه مرك هاد واقنا جبت اللي بعد ما عنت أقوال عده قعنت هذا شق بلاد زوم هركت هاد أيام أبي غيري سرمن كراني يا رسم المقرى يا كاري طبعا لو حنا ملينا عنا إنا ذك خيب قلي كذي ما يسا سقين حنو سيد ما كوينة أنا بحي لسي عنكرن إنا عيارتان هدى عذا العيارنا ذي أسبوع ما يسا سقين أنا حنو كي هاي وحمارك حنو كي هاي كم أبا هاي يا كتر Wilkay so yan hakin. Oh, kali. Abu, kali. Mission is na. Ako ra. Kala di kita ano na ikaw magkano mo yung Ano kita ko hindi ka magkano mo yung isin? Karan al. Isek. Al karan. Karan al. Bravo, bravo, bravo. Sa, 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 sa. Come on, ha! كاري اصبرابين كاري مسوطا ابروك كاري صح مسوطا ها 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 هاي أديك أنا. إبراهيم. إيه أديك مركز أبغي السبب ماذا أديك صوت أنت. كقولي جناسك أكبر. بس يا هاركيس. أنا قاعد أتم بعينا جناسك أنا تبلا أنا كي كرن. أبى أديك سواح لحمانها وأركن. محيلة ترتن كوجوري يا مان تبلا بناي. موكته كرن قف كقول جلاي ترتن كوجوري. أما أكل قيم قاعدنا ما نسعت هذه أكون مخوف قاس إلا لا غرف وحل ترتمسا معلنك أقبل كيس كرن سين سيدي كل تي أمرك هذه ما دامت معلنك أقبل كيس كرن ترتمسا نكا وادخلت أنت ها مشك سيدي كل تي وادخلت أنت نكا سؤال جو جرموجي معلن موسى هنا نكا هيك تبر في عنا ما بهاي نكا
لكن waxaan u baahnaa macallin tababar fiican leh haddana waan haystaa waxaan haystaa macallin Australian coach aad u fiican marka waxaan u maleeyaa laakiin warkan waxa ka keenaya la dhahay ninkaas macallinkaaga asagoo aan inkirtay cabsi adiga naftaada cabsi noo sida warkan ka keenay aniga cabsi ma igu jirto waxaan ka cabsanayaa wiilkiisa ciyaanka inuu meeshaas ku dhinto waxaan uga digay inuu iska dhaaf ciyaartaan haddii riidiisaan rumaynaya waxaan ka cabsi qabaa inuu meeshaas ku dhinto meesha ducada aabahay oo keliya ma taalo ee waxaa taala sumcadiisa sumcadiis anigoo dhowraayana nafteedaan u hori karaa weliba naf kalena u goyn karaa mala socotaa dhibaas nin macnankiisa xushmeyn waayo muxuu hadalkiiga ka fahmi karaa macallin israeliyaan ma aho nacal abowg waaye ballan waxaa maydkaagi inta laga jiido mar weyn maanta meeshan waxaa ku tartamayaa india australia meeshaanna waxaa maalgeliyey ninka la yidhaahdo roy meeshaanna waxaa la rabaa qofkii guulaysta in uu qaado koobka suunka ama dahabka suunka dahabka oo boxinka mr roy kusoo dhawow aabi aabi maxaan jiraa khabiilka dhanka iga soo hormarin hay todoba qofood la idhahdeen sabtan maxaa jiraa bris logu keena saas mi male soo qiyaaheer khabiilka ah yaal iyo mar weyn sidaad u jeeddaan halkan waxaa nooga bilaabanaysa ciyaarta boxinka marka waxaan idiin sheegayaa inay ka soo qayb galeen 72 qof oo ka kala socda waddamo kala duwan marka waxaa ku jira hadda nin ka socda waddanka indiya waxaa loo baahan yahay in 6 qofood ay soo baxdo 6daas qofa haddana la isku celinayaa halkii ka soo baxa wuxuu la tartami doonaa feeryahanka weyn ee lucia grace oo wata suunka dahabka koobkan aan dhignay waxaan ku rajo weynahay inuu u dambayn doono waddanka indiya oo uu ka socdo qofaan ku kalsoonahay dartanina waxaa inoo bilaabanaya wareega koowaad ee ciyaarta boxinka
What are you doing out there? Don't be overconfident. Hit him hard. Punish him, all right? उसके लेफ्ट हैंड पर गौरव एक बार उसका लेफ्ट विल के वही लोग मैं से कर रहा हूं नहीं क्या बोली अधिक आके से देते यार हां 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 अच्छा नहीं जी हां हां क्या गफूर का गफूर का रेस कर यहां से दिफा एल अटके आदि ओके ओके वहां का बगल आई चला ले यहां से दो كتبوا في عن This is a miracle from the miracle boy.
أنا واحد ندين بالله هذا يا هدي مر والبول كي ياسر أنا قط عيسان إنه النغنا هاي منك هذا يكاف في تشامبيونز هندي ما هذا نكره هو هذا يا مركا واحد كعب سنة تدوين منن إن هدي مر والبول كي ياسر عيسان hata waxa ku suganahay gobolka leeyahay Tilaboor gobolka suganahantii farxad ayaa afartii nin xareereysay ninkii leeyahay Karam waxa uu noqday xidiga Aashiya ee u haysta boxerka ama guujimada sida aad u taqaanaan isagoo isla maraantaas ka guuleystay wiil ku socdo dhinac kale Aashiyaan ka magac isleeyahay Goro aan waxa ma sheeg bal ma samayn ka oo guunta Tilaboor waxa uu ku meen Karam hay Hey, I'm Bashano. Bashano, Bashano. Go, go. Ahoy, what are you doing? And Piri, Jonathan, which is a sort of bring it to the Piri. What are you doing? I have to do it. Sorry for having you. I'm not going to be able to get it. wiilkayga xidig ma noqon lahayn marka adigana waad ima kartaa wiili sidii ayaan ku ahanay wa falba ma fuusan baleena guli rataa oo samjid saaxiibke fiiri bal wiilkaad adeerka aad u had bariyaha waxaan siinayaa fursad oo noogu soo dhawaado oo nagula sheekeysto oo sidii arinta waa ku kala fogaanay hadda waxaad ugu soo dhawaatay fiirab jiraadkan adiga iyo Karam sawirkeena aku sawiran qoralkeena ugu yara fiirin adigu dhan shakeena maashan waxaa ku qoran macallin India oo fort dib saga jafay oo wiilkiisa xidi ka dhig maxan laakiin guushan iyo farxadan toban sano ka hor ayay ahayd inay baad laakiin waxaan ku qorin ma dhacayaan waxaan loo yiri dadaal uu gaaray dantiisa balse mustaqbal ma leh fuki soo dhan wax mustaqbal uu leeyahay haba yaraatee ma soo salaama أنت قولي أنا فرحت إياك شرتو مرك أب هذا لام محو أنا يقول حماينا محو يقول حماينا فرحت ديك هذا ليس حتى كل شيء واحد فرحت ورنا هذا يويس وجي جاك ما كان أركو بوقتها تبكى قلبي جاي كشط ماي طبعا سنة وحن كسوتيري تعب يلا هذا جاك كده وطبعا كاس سنة سيدان كلنا ولا بوقتها هذا ما له سعدي لكن أب هذا سعدته عيارة بوكسنج إلى إيه هير شامبيون انا قال لكن هير كان مركز مجرم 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 وين انا الا سنغافوره انا ربي انكو كي لكن سنغافور كهر هونغ كونغ ايو ملك يا ادنا معك سوق ادنا معك سوق ادنا انا صاحبك وانيس دار قالين او فاذا انا قادر انا نلشنا ما هيك كورنا لهد ها وباهلين سما روتين عم حتى وين لين سما وريا اني لبدو وقت ميان واخ كو واي لبدو وقت او كليا حتى روتون كسيكر مركز اني wariya imisa India oo dalkii dibadda ku nool oo baahan aad ayagana ma ku fikiraan baahiya wax dilaysa baahi wax ma disho karti ayaa loo baahan yahay aniga Mareykanka sumcad dari ayaan ka keenay balse waxaan ku fikiraa wiilkaaga ayaa sumcadaada iyo sharaftaada ku soo celinaya adigana dhulka digu jiiday oo sharaftii sumcadii ayaa diga ciyaartay qalbigana waa diga jabis balse erdu aan ka qaaday 10 sano ayaan la silcay war wax aad taamala moraalkayga jabis quluna taay naasa taay بقون أن ألعباتي وح أتهم يراتي ملا بكتباتي أوكي أنا وحبون أي ها إلوه نان ليقا يا أبو باباي بلدير وشي حسب أني وين سأبو ويسيس مجموعي حنشيحة ما حنشيحة مص بس هاي
ergeygma haweenin niman baa tahay aamus adkayso aabbaha waa ku canaaninaya unkiyo wiilkeyga wax wax maana u arkay aamus wiilkeyga aamus wiilkeyga bes aamus hooyo aamus نوتي وقتي دقائق لها دواء نوت عنك ابن عاو نمر عايم يعني سبع وجران صاحبي وحاليا بنا عني ولكي من نعدي لكن مركان حناكو عني كنترول ملي أفكي وحكا صباحا ورمو هاي حتى أنا واجع لها مركو يقولوري ماذا أيا حناكي إمانا ويلكين واجع لها انت جي كنترول يرسله صحيح وما أرغان عني ويلكان وحن وحناكا قلبي وحو قد تصي أيا فاهموا أو سمران قبل ديدي هاب عن كان هاوي كارو جرا وكوك سوى عسوك أب ما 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 وحوا سوى عين أنا أبتدي صاحب كي روي صاحب صاحب مرنم أمليلين إن أنا هالكان صاحب أنكو أركايو لكن فرحت أن هالكان أتمت متكوين صاحب أنا جاي أبي يا أحسن كاسي سمي سيا يا يا كذا لي كذا بقى يا وا يا وا يا وا بوجا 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 كار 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 بوجا بوجا ولا يورا ولا ولا كار هبسي بوجا في على اي اوكي سامتي يعني قاعد تقول في عناتنا اي بتسمينا اه ما يهم كم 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 هلا اي لندني ما وقت كان يصير ها وقت عرسيد انا هات ايه هذا قرح بنت يا ولا قرح لي اتا يا اخي اكد ميمان المياني جاء ما أنت وال آموزن فرحات مره سيدا وحجران إيش أقول سيدا ما هجرين وفرفران وفرحات بدنا كوجا وين فرح سنة سنة ما هو فرح سنة وين أبي إجعلها هو إذا وإجعلها أبي هالكن يقوم ولا هالكن كرنا إيمت ما حاجة ما كان مركعني وح حاجة ما كان بدون إذا مجراني فرحات وين هايستا هذا ما فرح سنة أنا لكن أنك ذا ما قصوا ما هذه محي كلتها ويلك أنك إنا نجعلينا مركز في بحين أسيق كل مجهودي أنا قلبي واحد كجرة أنا أيا قلبي واحد كجرة لكن أسيق مجهود أبي لا في أقيو أذن واحد ما مهدر تولالك أنك مسكين كسمر البرك شو تجيسا ماي قبل ديدي فيري بين بكل شيء جاي أنا يا ماشان بتوت ست سنة لقيت جوا يعني ماشان كم أنا عدنا
rajadeedu waxay u muuqataa wiilkii riyadeeda rumayn lahaa in aan gacanta ku dhigay riyadaasna waxaan aaminsanaa haddii ay rumowdo oo wax walbaba ay i hagaagayaan khilaafkaasna uu dhammaanayo gabadheedii albigaagi khayru sheeg waxay ahaayeen ingiriiska hindi hindiya laad guulaysatay karan ma rabin inas number one keliya naqdo waxaas rabi championka dhan asaga gacanta inas ku dhigo luka garaji oo skuulku ku jiido adoogiis iyo angad wixii ka dhexeeya asbaab iyo khilaafka Ladies and gentlemen, we welcome you here tonight to witness this semi-final of the contenders. Both these fighters have reached here by knockout and knockout only. They are the best of the best. And now, my friends, let me introduce you, the Prince of Egypt, Sam Abbasi! And let's not forget the Indian Punjabi Munda, the miracle boy, the child of destiny, Karan Singh! Mr. Roy, a balanta atkade. Waxay u dhigantaa labadan koox qofkii soo baxa in uu tartanka la galayo feryahan gacanka ah ee Luka Lachia. Your hands together. Hear the lion roar. The world champion, Luka Garcia, the killing machine. So much is off, we might down. But in the end, you'll find a fight. Smoke out, face down in my trunk. If you don't move to my plan, things will work out fine, turn out grand. If everything works in my design, we'll be down and it's still all mine. I am extremely excited to be here tonight to witness these young guns ready to fire. And we've all have been waiting for this moment. So now, I officially announce the beginning of the final round of the World Boxing Tournament! Here we go, ladies and gentlemen. This is going to be a great fight. Our semi-final underway. And early on, it's Abbasi the aggressor. He comes with a right and a left, but Karan counters. Abbasi working back to the body. A solid jab, and then a right and a left combo to the rib. And you will feel those body shots eventually, but back comes Karan, fighting a left and a right. Thank you.
ninka garaajiga ninka waa halis iska ilaaliya aha lacagu ma noo baahda isanka guuleysan ninka iska guuleysan ebeda صاحب كيبل تيف يرانتنا اسمك دكسين حتى لو كان معلنا بلا نخلي بك وانا ما هي انا هو حاب يصير درنبا اديك تختار انا سيت كنا وتمي شيء كرت انا يا تختار كوحين كخبط ما اوكي دك اربت سوحي ما الدرو انا هو كخصل فيها وقت يجي لخلا حتى ما اوغاها يا ايك لكن حل قال لعقت ليس دار تقول يصير لعقت اي انا قال عزيز ان قال لكن ما انت ارجوجراتي كان اسكو امادين مستر روي وعوا كوب وحستي او سبورتس لعقتك سو غشي كبرن هدي لا qado lugu daro wiilka ay gabadha la isku daro oo nikaaxooda meesha aska dhaco okay mo faa'iido kale ku imaaysay saway taada kale waxaan ku haya ganacsi laga qabto laakiin waxaan ku sheegmayno haa hatta la isku sheega isuga ana sheega tiri dadka maxaa lagu soo wax bees loo kharash gareey ma ogidin miya macnaa bood biyo baahan macnaa boodkaaga boodkale ma lagu shugla dhahay saway anaga badalni be fanaan laakiin makayele ma jirto hatta la heesa suga idagaysta digiinyani ama haya awada karana no heesa yo ya ha aniga ma sawa ma heesa hadar ka ma tama matidi kartidi habil kaaga soo soco sawa gujirada soo xasuusti balle balle ya raba ha bay karan heesi balle balle ya raba sawa ha heesi karan indiga suuke karan oo qosbta na heesta dikale angada oo weena barki adiga anta adkaad sarsoma Oh, hello. Hello. Oh, Karim. How are you? Morning, Ishek. My... Piri, I'm going to learn you. I'm going to learn you. I'm going to learn you. Kamisa. Oh, oh. Marka, halu bahaya. Natijija au bahadi. Nat so gartit. Hayale, wa chanis ku ubudan bi. Hal raba. Nat... Karati anad mojito. Kamisa. Hawla ofis ani hata ku xisa oo islaan okay waxba looko wuxuu keenay Soomaa inuu ciyaarta qashaan wuxuu qashaadi karaana kaas rahmat ciyaartan wuxuu qashaaday aniga ogaaday ana nidi sheegay ana idi sheegay adako aniga sadu san muddo laga joogo koor sheekadan ayaa mareekanka ugu sameeyeen haddana waxay doonayaan wiilkeega inay ku sameeyaan istajido ah afadudani an maalin sumul bot girku soo heerto oo doonimada wajigaaga ay ku taala ma amid ka tirmes khiyaanada hadda koor aniga adigu sameeyseen adoonisa wiilkeena ku sameeyaan luka hatta koor ayaan kaaga digay inaad ciyaartan aad arbushin heerka aad joogtid waxaad ogaataa inaan anaga ku gaarsiinay oo aan qarashkeena kugu gaarsiinay hayl maamul midaasiitan adiga fudan adiga qarash ugu yaa dadifteen laakiin ma la socotaa ninka naftiisa raanta galiyay oo go'aan laga jibinayo aniga ah dafa ciyaartan waa game boxkan aad arkaysina dadka way imaadaan wayna ka tagaan markay fiirsadaan laakiin ma sheegi karaan labada qof oo dheelays contract inay galeen inay aad isku yihiin intaba ma sheegi karaan tanan ka degno mid heshiisa yalla wada wada kala dagaalamay hadii aan dagaalanno wax badan aan aniga waxaan u dagaalamay sharafta dhulkii ma fahmin la aqdartay uma dagaalamay sharafta dhulkii ayaan u dagaalamay aanu maleeynaa wiilkeegi inuu kaabsay ma ka sharafdo horta markii hore bii aadmada markaa fahantid ayaan kula hadlay كتب ايات خامسة عيسى الا ايات حتى حتى عدي ايا كله ويل كيغا وا تحبسنا صح يا ما دغ مسس ويل كيغا كبقى كلا ورا ما لسع تويل كيغا انا حدو دمين كراني ويل كيغا مر مر ايا نو بي ويل كا عافيمات كا مركا ادي مو دمي كي انا هشي سي اسمعنا يا كلا هذا دغ يوم مدح درتي ادينا وديت ديتي لكن اوغو انا لعق وان وين كها لكن أريد واحد بذن إن أدوينيس بس حساب قدر أدود بريها على عالم أبيه لا أركي دوني بنتاب الله أسي دوني
wait is over. The time has arrived. After 2 years of... Keep your cool head. Open your mouth. Stretch. Like this. But let's not forget the Miracle Boy. Ehsan. Aha, ha saaxiib. Maxaa samaynaya adiga fiir? Maxaa jira? Biyaha maxaa jira adiga gacantaadu ku hayso? Ninkan aan soo maya. Maxaa dhacay? Shakada soo dhan ma rabo. Maxaa jira? Adiga gacantaadu ina ku hayso wax walba waay. Idan adiga ahayn biyaha gacanta inay saarto kuma aaminayo. Maxaa yeelay? Waad ogtahay adiga hadda koor aniga in lagu khiyaanay. Waa ogahay laakiin anaba dhahay bay. Waa ku bariyaa qof kale ma aaminayo aniga dadka waa aamin baalan. Ay kale horta soo fidi saaxiibkii. Maxaa kugu dhacay waswaaskan maxaa waay adiga ku hayo? Waswaaskan waxaa ii keenay biyahaas. Haddii ani aanan isticmaali lahayn aniga saan rabo ayaan yeeli lahaa. Ninkaasna waa ka guulaysan lahaa. Laakiin anaan qof aan dagaal ku jirin camal u dhaqmo. Aab, aniga dahaad ayaan ahay. Dowlo, saasaan kaa rabaa. Dayb. Waad ducaysan tahay. Ducadayda rabta. Killing machine, Luca Gracia. Defeated in 48 bouts, 34 by way of knockout. He has never been knocked down. The one and only heavyweight champion of the world, Luca Gracia. The killing machine. It's truly East against West. You forget. Luca's got the world. In the last two bouts, he's killed two opponents. Who would dare challenge him?
from the left eye. Don't write him off yet, Dave. This miracle boy, it looks like he's cutting it up. He's got something, I tell you, Dave. Get up! Very confident. What are you doing? You're playing with him like a cat and mouse. You don't need to play with him like that, all right? Boss, you're right, Neil. My stamina is going to be ready. But I'm going to say, fight. Insult to you. What are you doing? Kid is good. What the? You want to join his fan club? You want to make sweet in love to him? You have to win this match. Come what may. You have to win this match. For me, for your mother, for country, for everybody. American boy, my son, Karan Singh Chaudhary. Aise bete maaye sadiyon mein paida karti hain. You have done it. Aakhri round hai bas. Aakhri round bhi jeetna hai. Bete, tumhe kaisi history likhne ja rahe ho? Aaj tak Hindustan mein koi likh nahi saka. Give me that. What? Give me that. Champ, you don't need that to win. I don't want to win. I want to kill him. Thank you.
gone this far in the fight, and here we go. waxaa la sheegay in qiyaano weyn ku jirtay aysan ciyaar caadi ahayn sideed ku dhigi kartiin idinka sidee ku dhigi kartiin ninkaan lama daaweyn karo hadda kor aniga xaadir ahaa nin beerka dhaawac culus uu kasoo gaaray ayaa dhakhtarkan lagu daaweeyey caafimaadkiisana wuxuu noqday 185 haddii aydan idinka daaweyn karin karan waa aniga qofii qaasa dhakhtar kale ayaan geysanaya ama dhakhaatiir kalena duuga uga yeeranaya si laygu daaweeyo aniga waan ku qasbanaya caafimaadkiisa inuu ku dadaalo sidaan kuma fiirsan kara karan gabadheedii dhegayso adiga ma waxaad u malaystay inaan annaga ku daaweynayno wiilkan wiilkan feer bes ma ahane beerka ii feerte intaba dhaawac ayaa ka soo gaaray marka waxa loo baahay mas-uuliyada gabartay isdeji adiga annaga tan wax ma ka qaban karno haddana kaaga sii daran karan ilaa ay hadda ma soo kicin koomas ku jiraan nin kooma ku jirana isla markii go-aan ma laga gaari karo koomaa markii iska soo baxaan arkaynaa seewa isdeji baad kisto ujeedadeedu maxay tahay karan loo sabab baadayna nandini miyaad khayr u sheeg karan loo baadaya karan ayaa la sheegay dhaawac weyn beerka iyo feeraha inay ka soo gaareen kadib markii ulka la dagaalay halo wiilkayga karan siduu yahayne
هاي وفي عيني كرن وما حد تي فيك مركب ضد كان لابح الشيء هاي وهذا الصعدة تي في ذا بين إيسك الشيء جان مركب لما أمينه يقولي بالله أربد أو صحيح أنت قلت لي مركب وصل سينه بين بادي الشيء جان سين بينك وصل سينه هاي وارنت هذا وصل سينه وريا عنك بين أي شيء جوسا ما يا هاي وارنت هذا أبا يقولي بتلفونك يقولي بمع تلفونك يا أبو أهو أكو جرى لفت البرد هرى ماشان أيو جوه انت كموس اندقاقي ناوي ماشا محقو كان أخرت كان أنا ويلكي أنك ما تميل ويلكي أكبري غلط استيج ويلكي عيارتو ويوان أكسني فيرك قال في عنو مراي وريقي كوفي طفنات أيال المراي أسيقى أقوش غادن لا لا كيف خيانة ماشا كد علي أنا حتى وادوني إن أن كرينجا سوغل لكن شرعيقى عيليني شكوانك استيج أنا الدور أنا أركي مركا وكي وكبريا ماي أب وكبريا وكي بدأي وكبريا وكبريا حوم قاريا أبي وكي وكبريا ماي أب نيتا شك أبو حوم قاريا حوم قاريا أب وكبريا يبدأي وكبريا أب يبدأي استيج بدأي وكي مرتب حوم قاريا حوم قاريا دمب يبوجنا أفكي لك ما لما وكي يبدأي وكبريا وكتوغا وكي يبدأي أوكي أبو وحنا خالد وين قال وحنا قاعدين اوكي اوكي نيت هذا شنو كره اي اي يا وعف ما اوكي استجاري اوكي Doctor!
yidhi doktorkaygu emergency ajire. Karan waa soo naxay, waa ka baxay koomihii. Wilkii Karan, Wilkii aab igraan uppari aab seedu hadlaysa. Wilkii adigi libaax libaax aan dhalay ayaa tahay, libaaxiigaa tahay. Excuse me, wax yar macnaa la meeshaan dad looma ogolay banaanku soo baxa, ninkaan waanu daaweyneynaa fadlan. Adinkoo raalliaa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 
كال أنا إيش ده عيال سمر كان عيالي إن إن ده أيوة وحي مرشي أنا جن وحوا أركروه وهذه قيانة أنا جن قيانة اللي جري ما يعني سعاد ملي جرن For your supporting, very much, very well. Okay, I am supporting you too. Look, خيانت كبوليست. Yeah, it works. ها أنا جا كويري. خيانة ولا وين هذا آياتي؟ ما ولا صديق خالي. ما ولا لي أديك أولاً. بس ريو عنك. ما حد عدنا هاي صديق. عبدان هتانا يسن لا حلقا ما بس الله هين كو اي كاسم ما اذيقا بساس إلا يا انيقا كويري ويلكاغا انح او انيق ويلكاغا رينقا ها الى سوصارين ها الى سمين ايات سوصار تكتبنا انيقا تيقو اذاني ساعنا قيانولا اي ورنين كان هو اذا بدرين يا انيقا ايو قيانولا ايقو تلماما يا تكيري ايه ورس ايدا باستر باستر don't touch me please ايه باتاري ورس ايدا وريا عرامي قيانولا ايدا وريا يا ابي انا كحوقات ايشك وريقه خبطه ايشك وريقه خبطه يا ودي اسكسي او دابيك عن وضوخه يا حكاتك وتاكوتاي ايشك سلسكو كنت سلسكو كنت ابي انا كحوقات هل كان يا غوتيليا هل كان كم رافايو سيتاي سيتاي هل كان يا غوتيليا يا خي سيتاي سيتاي هو كلت ديك يا بوخات نينجا يا اخي ما حد يقولك انت سته من كانت كعري سته ورسك علينا يا ورنوع ورا عليك اكو ديلا هذيك عليك انا ما حد يشك عليك اكو ديلا بس هلكن ماشي انا اكو ديلا ما حد يدلي عليك ما حد يدلي ما حد وقال بقول انا قفط ايا كوكسي ولي برينجا هذا حديث اوفيشال ديت ايا ما هو ديك انا ما قرتي ها حد فسك حسين انا سيسي ما هي لك رينجا وماشي ولكن اكو ديسي ابيك انا أرنتيس أم مسكاي سو حكي جدا أتكو بربليس أم دانت أولا أنا كباشا أيا كوكو ديليا ريكا وانا أوفيشال تاعد ها نصفا هدبا ها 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 وانا ريكا ريكا نو بلانا حسا مانيسا جوجي ما حد عي عبيقي يا سعدان يا بوكس ماي انتاس انت سلام وافع واح كلام مجران الحاصل ان كان وان كارسنين بوكس المدي ليس الحاصل سي محكمة ديسان ايان وقارسنين ما لا ابو اذي ما سيدان الله وانا حقين كسور احسنا اذي ما كروري ولو قيامي حقين ملوسي ما ينا ليسو ليسو الكي هذا الكي ليسو فير كان وعو الربياء على مين تفر بذن هذي انا مرهورة ايا كوهودن بيسي فذا حذي قدام انا ايه وانا استعلمي توقف ذن محاد على مين تيسا على مين تكون فيلم عادي يا إسا إلا إنت هو إلا إنه فيلم عادي إسا آه
ilaa in uu filanaan heesta ay palitus itus kale kale palitus ay kan kan gara garaabal itus salamintada itus hay madash wadash soma laba iyo toban firbis ayaad geedkan ku dhifatay waadna nootay waxaadna doonaysaa laba iyo toban wareeg inaad ka qayb gasho aabo aniga bil fursad ayaan haystaa marka almeynta waa qaadan kara bil fursadaysa bil aan ma ku anfacaysa adiga aabo waan dadaalayaa baalkaas wuxuu rabaa almeynta fara badan waan ogsoonahay wax walba waan socdaa laakiin ninkaas khiyaanada walaalkii uu ku sameeyey aniga uma dulqaadan karo idhegays wiilkay wax badan madaxdaygaaga waan dhegaystay laakiin mid aan kaa yeelaya maaha hal wiil ayaa hadda noolal iyo geeri u dhexeeya oo aan dhahay midkayga labaadna ma doonayo in dhibaata meeshaas ay ka soo gaarto waa kubaryaa jooji dagaal dhan jooji aab aniga waa dagaalama ma dagaalamaysa waan qusbanahay inaan dagaalamo ma dagaalamaysa waan dagaalama war ma dagaalamaysa waana ka qayb galaa dagaalkan ma dagaalamaysa yusubidiyow waad dagaalama waayaa go'aankaas adigaa qaad aniga kugulama jiro haddaa doodid hadda dagaal hadda dhimaa taarif aabe gabadhay ninkaas aniga wiilkayga ahaan waa u badbaadi waayo adiga u badbaadi ninkaaga ahaan haddii uu warkaa yeelay ani war waa iga diiday war badbaadi angad intaan ka badan waa xaddaaf hadda ku dhaara cunugaada inaadan wax dagaala gelayda adiga hadda kale baa ku harsay sheeg adin wax maa ku dhima haa ani aabbeyga adii aabbaaga guulaysta ma jeceshahay maya anina aabbeyga see loo guulaysaa ii sheegba makataala halahan waxaa kusoo ordi lama sac iyo toban daqiiqo halahan waxaa lagaa rabaa muddo nus sac inaa ku ordid markaasa adiga lugka aqaabili karta
dhanka warbixinooyinka barnaamijyada waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan bogga internetka ee www.safifilms.com. sidoonta u dadaal adiga deeq ilaahay kuma qorin marna gacantaada ma soo gelaayo bal deef runtiisas ahay hal bil milku diyaari kara ciyaartan gacna u taagi saaxiibkayga. ciyaartan ayaa la sheegay inaysan ahayn ciyaar caadi ah, ay tahay wiil walaalkiisa u aargudanaya, sidaas darteed xiise badan ayay leedahay. Dadweynihii ayaa kusoo xoomay in tikidka ay jirtaan. ciyaartaasi waxay ku bilaabanaysaa ninka la yidhaahdo Luka Garagia iyo wiilkii kale u dhalay Baldevin Chotri. Alan Kiran, magaraal noqo. An hawlgal ayaan rabnaa inaan adiga ka qabano. Maxaa macnaha? Dhiiggaaga ayaan wax ka dhex aragaa daraagis markii inaan baaritaan ku sameyno waa daruuri. Marka ciyaar ma daawan kartaa adigaan shaqo ka qabano? Intii ciyaarta ka dhamaanaysa soo qabriyaa, waxuu dhiiggaaga baari asxaan intaas uu sameyn. Waa idin bariyaa, taas ciyaar maaha, waa dilno. ninkaasi hadda wiilkayga ayaa cisbitaal u yaal, midka kale ugaa. Master, waxaan kaa codsanayaa wiilkan inaadan weligaa waxba aadan u qabin, balse haddaad wax u qabatid adduunka dushiisa wiilkayga waa aad ku ceyshay. Waa ku bariyaa asxaan samee, ciyaar maaha, waxaan nafsadiisa ku go'i karto. iiga celile u diid ciyaarta inuu dheelo, taasi asxaan iigu samee. Waa ku baryayaaye, waa kuu jeedaa inaad ka celinayn oo raalli ka tahay inuu ciyaaro, inuu dhintaa rabtaa. weligaaba waa necbeed wiilkay. aabo naana keen, aabo kaa raaci maayo, keenan wiilashii way igalaayeen. Plenty of people hoping and praying. Weight of the world on this man's shoulders. Pride, honor, determination, revenge. All of that a factor here. Magacaygu waa Hela. Halkan waxa ka dhacaysa ciyaar aad u kulul, waxayna dhex mari doontaa India iyo Mareykanka. Dabcan sidaan isleeyahay Mareykanka waa ciyaar saaxiibtinimo, waan garanay. Laakiin yaa ku guuleysanaya isleeda adiga? Kulli Mareykanka. Okay. aniga bisidaas ayaan isleeyahay, laakiin magacaygu waa Hela. Haddii aan iskaa baro adigana waxaa tahay ninka ciyaarta qayb galaya. dadka halkan joogaan 80% waxay aaminsan yihiin meeshan inaad dhaawac kala bixin ciyaarta haddaan ka qayb gashid oo meydkaaga un laga qaadi doono. Say kula tahay aan 80% hadda ila jirta aniga, ma laga yaabo aniga guuleysto, ma fahantaan? macanu anaa dulkaxna waa ku jecen diyaarannahay guuleyso. Good luck. Move aside. Move back. Back a bit. You heard? That's it. I'm not going to mount in 30 seconds. Luka, listen to me, baby. Tonight, all eyes are on you. You're a champion. Fight with honor. Everyone knows what that man is fighting for. So now ask yourself, what are you fighting for, Luka? You will see the Luka you know. I love you. I love you. The undisputed heavyweight champion of the world, Luka Garcia.
doesn't want blood either! The media, they call me the killing machine! But what I've always been is a boxer who works harder than any other fighter! And is it my fault that these men enter the ring with me? I'm prepared! I'm trained! But yet, I'm the one to blame! Because I am not a killing machine! I am a champion! هذا تنحيز هل كان قتل أنا يكون مريم عاسمة كي كان إيه تاغو أنا حايا لي أبي كان قتل إيه نوبل وعيا أطول تن سكنز Alright, compose yourself. Yeah. Are you composed? All right. Man, I'm fine, man. Abi, aku si ante. Abil ki. Abu, hal kalau ti ulah esok ni ke ringgas ke dah anak ku dah. Wah, kapsen. Okay. Don't come to the corner, okay? Come on!
rinkadu socota meesha loo moobalay habla oo sidii adigu joog halka ankad wiilka rinkaa ku jiro waa aniga ninkeega ma ninkaaga waan ku fasaxayna weye orod orod aniga xaggee soo taa ishe meeshaas mar dambe ha tegin waa khatar ana aabbeyga rabaa aabbaana ha mashquulin uu guulaysanayaa wiilkeega One more Let's go. Round and you can put him down. No problem. Champ. Could be. Could be.
give it to me. نولوشي سميت دووقي ماتنه دوكتر دينا حكالا ويل كان إيجا انتو كوكي سوكو سعودي ايا وحلو قاد باركي انو داوعيني باركينا وابو كذي هدا نولوشي سوحي وباها انتهي ان بارك الله حلو ان دطاري باركي اقري
ما دعي كرتو اسكو ديك متين هدياد اسكو ديك هان لدين بيركينا و معقول بيري انا ايه هولكي اسكو ديك ناي بيركي اقولي واكبر يا ويكي يتدادي استيوان موالت هذيك هذيكو دعدان اوبريشن لقو ما سمين كرو نفت هذا ايابا هاليز قريسو ماركا كيف فكر هذيكا بلديف ومرقي نالكست ايو مضحكو قراعي بل سويل كيسا بيرو اوحي لواي وحلق مناتي ويلكيس سيدا أكوب الدادين هاي إنه ويلكيس ويلوي أساقنا نلوشيس أو كتغلوسو كدب قوان مرحي وكقاتي إنه نلوشيس واي ويلكيسنا وبيلكيس ويلوي وحوو اسبتال كوين ماري markii uu dambeeyay in oo wiilkiisa oo la kulmo haapo ay gabadhii dhigreen xaqeedaa dinaadiga waan ku weynaa anaga maana ma arfuk ma jir ma laan jiray ورغا جري بلا انا سوري جاي معناتها ما درك ما عادي مال ها ما درك انا هذه ابولار سيدي كل تاعنا انو عاف ما دايا ما داي ما هو عاف ما دايا وعاف ما دايا وعيار يا وبدود يا وحور بو سمينا يا انا تاسو بدعي مره هاي كرن كلا ورا ويلكي ابا بتوري ابا ويلكي حق دو الدين ابا ويلكي ما حا كو دحاي حق لا ورا ويلكي ابا ما حا كو دحاي ويلكي ابا استجي ما حا استجي مركو ما حا استجي ابا ابريش هيا لا ورا واحد ما قبا ويلكي ويلكي عثمان ايمن ها ها ان والله هل بير بير في انا لوه لها هذا ابريش نو سمينا وانا عثمان يا استجي مركو ولكي عثمان رجع وحول بو حق الله يك قريه بلدفنا ويلكيس سي او بدبادي ترتين يري ايو نروشي سو ديمي حتنا الله افزي وحنو كيس بير ايا بالله هلي بلددو قوغادا وحول بوات ويدان كان دعاي حق الله ايه كتصعدان اني غوحان غبا وفان تيس سودا مالي انو سان ديمانيني ندا دكالي وليو بلدف نيك اللي رادا سي او قوان كو غاري سي او ويلكيس كو بدبادين لها انو دن كيس كغاد ايرادو ونفتيس كتخلصو ايوه هدرا فرحت في ملكي سكو دح جوغا وسعتان وادي نغه بلن قاده ان هذا نغه تيكن انغه وهرتنا جوغيسيت مرك حقد نوغ دقاقيسان وجي يالك سمحان نوغ قرنيسا اود ملي ماي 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 وجي مين كقريناي ما انا انك فوغاناي بس مد ايا جرت هاغا ابو ها ويلكي هاغا dibaatadi soo gaartay ayaa wali maskaxdeeda ka guuxaysa ninkan saaxiibkeena hadaladiisa ayaa wax soo xusuusin wax aan ka fogaada ma laha maana ma inta aaday labadeedi garab ayaa tiin sideen kaga fogaanay gurigeygii inaan ku dhex jirano qiyaana waa qiyaana tan qanaatimo